markaad xisbi aad calankii siyaasadda xirato sidee loo kasoora crime kan waxaad ku goodinaysaa cidna uma habranno awoodda saay keenay cidna ugu habrayna xaqiiqda kanta iisha qodobka oranaya gudoomiye siyaasma laakiin information kaad haysa waxay ku fiicnay ilaa xogtaa buu adiga raadiye iyada anigana loo timaado xogtani weydiiso su'aashaas markaan ma timaadeen aniga ma gudiim ka dayleen xogba ku weydiiyey waxaad noo tirinaysaa awoodda aad ka akhrisay qodobka aad akhrisay ee awoodda ku siinaya inaad qof kasta oo shaqaale adigu kaa doonta aad eegi karto kaa doontana aad keeni karto qodobka ku siinaya adiga gudoomiyahana waan doonaynaa iyadoo shuruudihii qofka shaqada laga saariya aanad buuxinin anigu soo diyaar garoonay waa run laakiin waxaa kaa muuqatay inaad xildhiba soo diyaar garoobin oo imika annaga dadkii aad nagu horgaraacaysay telefoonada awoodda gaarka waan galaya awoodda gaarka ha awoodda gaarka gudoomiye kadi awoodda gaarka ee sharciga inisiyay inaad idinku qof go'aan ka gaadhaan oo shaqada ka saartaan taa waan doonayaa qodobadiina isku akrin labo gabadha la yidhaahdo muddo xuseen cilmi soddon sano boo shaqaynaysay faylkayga ba nimka doonaya inaad jawaabteena saxaafadda la wadaagtaan guddiga inaad la wadaagtaan intaas sideedaa shuruudood inay buuxisay taan doonayaa oo jeneraal hospitaalka qaybta baryaaratiga ka wargelaysay uuna anigu ugu tegay aan kaga imiday oo shaqadiina haysta aan weligeedna maalin soo wareystay infarmatka weligeed maalin shaqadeeda kaa bisaamin waxaan doonayaa faylkaygii shuruuddii koowaad ilaa weliba intana waa inta hay-adda shaqaalaha laga rabay intii wasaaraddii ashax soo ashax marisayna waa in faylkayga waa liidiisu gudbiyoodaysaa labadaa shaqadoodii baan doonayaa saddex iyo konta qof ee kalena saasay la mid yihiin mudan gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada kuusoo gudbisay macalimiin baahi weyn loo qabay oo dalka oo dhan baahi looga qabay macalimiinta maawoodiga aad leedahay baad ku joojisay oo aad u sii deyn weyday may mudan gudoomiye waxaad ka tirsan tahay guddiga salaaca daladda waxatay hay-ad dhexdhexaada oo qaran ma kalsoonida ku siinayay shuruudahaas oo dhan waa dadafiisay maalintii dhaweytoole shirkii dadka lagu caayayay kulmiye adigoo labisan astaamihii xisbiga ayaa soo dhex fadhiistay sharcigii maada haybaday gudoomiye guddiga cadaaladda aniga waxay dilayeen kaaka qayb baad ka qayb garsoorayaasha wax soo saaraya shaqaale aad go'aanka ka gaadhay markaad xisbi aad calankii siyaasaantiisa xirato sidee loo kalsoonaa crime kan waxaad ku goodinaysay cidna uma habranno awoodda saay keenay cidna ugu habrayna xaqiiqda kanta qoro waa imisa tirada guud ee shaqaalaha aad baroolka ku haysaa aad xirista qarisa bayroolka ee aad tiri waanu hagaajinay oo seefar baan gelinay anu seefarka hadda inuu sharmaaka xilligii sharmaaka la sameeyaan ogaayo mala seefarada la bedela kuwa cusub baa la keenay waa imisa shaqaalaha tirada guud eed maanta haysaa su-aal baa tiri mushaaraadkii wasaaraddu ay dhiganayeen wasaaradaha ay usi doonaan ku takliifalayeen waan kala soo wareegeyseen cadaala shaqaalaha uu sameeyey waa tiri ay siday doonaan u qaybinayeen baa tiri may ay siday doonaan u qaybinayeen baa tiri intaan kala soo wareegnay siday doonaan u qaybinayeen baa tiri intaan kala soo wareegnay siday doonaan u qaybinayaan waxaan u garanayaa maxaa mushaarkaad la soo wareegtay muxuu macno u samaynayaa mar haddaad adigu qofkaad doonto eryi karto adoon shuruudihii marinin aad eri karto muxuu mushaarkamaada eri mushaarkii waxaa geeyey bankigaan geeyey halkaasay ka qaataan nidaamkasha lacagta iyo shaabta kaaaaku sheegay kaadi hadal kusuu duubayaaaaaaaaa adaa ka jawaaba jawaabta maad gaadhi waan qoranayaa laakiin waxaanan odhan dhammaan odhan dhamma ka jawaabiso iminka aan dhameeyo mee aan dhameeyo aan dhameeyo aan dhameeyo aan dhameeyo
محمد أنا دمية وكان إنه إحنا مقطع إحنا نشى جايين فدي جودي جودي هاي الشغل أنا فدي جودي فريسين حفيز كينا وهو كوي هاي جودي هاي جودي شبه جودي جوانا ده جودي بنتي قالوا قال شرينا ده كم طيب وكان سوى نسوي قالوا حد قط شو بيسنا ولا قطوني وقلت بينه كم حيقول دم يسوع اسمه تبي سؤال سؤال صعب صعب هذا هو رأيي نورسين رقم واحد نورسين الله الله سعد ربي نوره مين أن بحق كم حيا قدوم يه بحنط رنيسا أود أتكاهر أو قطب هذا خلصي أود قصينية إن أقف أستور شقارة أدي كاردون تا إيه كرتو كاردون ترى أت كيني كرتو قطب قصينية أدي بدون يهنا وندون إن يدو شروطي يقف عشان هذا اللي جساري على الدوحين لكن مدوا وا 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 صح يا يا أنا قصدي ديار كروني وهرن لكن وحكام مغتينا تحلم قصدي ديار كروني نوي مكاننا قدرت كأنه غير قراءة تلفون بكتابه صح يا يا إنها تسود يا الجرودة وهي ده وقت كنا أنا نقول هينا لو هاي ستين أتاك في أي ستة أريتا فدي ده جودي ده إيمان عدين كرتيد إيمان الشيء كرتيد وقت يجوا جودين بيان فرصة لنا منها هاي ستة ريبوركي بكتاب سؤال شادي ودين سنة أنا كوسو علينا يا وقت يجوا جودين بيسا جودي ده عاي فرصة تاني ما أتكلم رأي صح وأما يا إما تسوى أبسني بعد ودين كورم فرصة ما أورن مينت بالقاعة ولا نود قريا حفيز كويالا ولا فعل قريا حركة ينظام كنا وقتية شيء يعني جودي دواي كفر سنكرت جودي ترى راح شر ما نو جودو جودوميا هذا نبغانا هنا جودو مكحين ترى دا إنت عن شو جيس بتمر مركل قصوب لا هو شر إنت شر فريسنا حقي هو كان يلف ديا و ريكوردينج وقرين والله هيا إنت نبغانا إنت جودو مكحين كشر قريسنا والله هيا marka taasi harta waxaan kaga jawaabaya information lagu siiyay wuxuu ahaa mid khaldan ma aha sax haddii xog dheeraad u baahan tahay inaad noo iman kartaa een tirada guud ee shaqaalaha ma shaqaalaha hayd shaqaaluhu ay maamusho mise shaqaalaha weyn guud ee qaranka imaad kala saarin su'aashaas laakiin waxa ka jawaabi kara aan waxa ka jawaabi kara shaqaalaha maamulaha ka jawaabi kara shaqaalaha maamulno reportkeygana way ku taala سند بسند خدم بيوي سيكوردين ولي بور بحنتي دوحة أنا كودري ما كودري يا أهدر شدود الناس سند بسند خدم هيسا significantly بيكوردين شغاله شغاله إيه شغاله سيدا ديدا هاي سيدا تجي سند بسند خدم بيسوي كوردين كود سيدا ها بي تجي نوي كوردين لا بيلا تون كنت دوا بقول إيه سيدا أو كلا دجما أو كلا شحيسان من قبل هذا دوبه حنتي هنا واردي كينينا لكن شغاله وحى كوتشرين shaqala farabadan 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 oo intan boqol jeer ka badan waan hay shaqala hoosna marka taasi idinka goanada iyo xeerarka ka gaaray oo 780 ha ka gaaray runtii u baahan arinta hadka ma mushum yar ha intan badad khususna arinta macallimiinta wasaaradda waxbarashadu waxay soo gudbisay oo miisaaniyada ugu jira liis macallimiina dabatana liiska wala shaqaleysiin waxaan shaqala qaranka وباهن قرنكم وباهن لكن واحد كتير اللي يسكن مدن قدومي ده عن معلمين هاي وانا نقول ديدون علني هذا هو الحكت هذا هينين سببته نقول علني وزارة المالية ده انت هسوي كل أور قطان أيام نسوي درس نوم معلمين تهاكو صعب عبر شدة لكن فاينالي بروبوس البارا نقول هينا أو معلمين تهاكو قابل لقاه دنيا وزارة واحد عبر شدة لقاه بيدون سان لقاه هذا الكي يجي هرنا واقو درام حنيدي لبا وزارة دوت ayaa macallimiinta walaba wasaaradood baad iska tambareeriga loo guliyay oo waxa ka mid ah wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada labada wasaaradood waa noqonay tambareeri inuu jooga shaqaalaha tambareeri shaqaalaha tambareerigi xaqoo kuma laha xeerkan hayso waana kan u baahanahay ka shaqeynayna anagu waajibkayagana ay tahay inaan ka shaqeyno oo runtii aan ku didaano macallimiinta aan la qoro cid naga jecel ma jirto لكن أفر بروبوزل بانو قد بنا وزارة وحبرشادة كو ميان نادينا يو سفران بالوطر تمام وقضب
macallimiintii hore ee ambiroolka ahaa ee system ku jiray ayaan si inuu sii kala horreysiinay qaadana waa laba ma waxaanu idhaahnaa dad qualification ka oo masters leh ama degree leh oo macallimiin aynu qaadanaa waa saddex saddexdaba proposalka iyo nidaamka loo qaadanayo annaga jecel aniga culays igu hayaa nima malaynaysa anaana jecel macallimiinta hala qaada laakiin wadadee lagu qaadanayaa proceskee la marinayaa sidee macaya macallimiinta loo diiwaangelinayaa finally xafiiskaygu wuxuu go'aansaday inuu sii daayo macallimiinta oo keliya inta kalena la hakiyo waa shaqaale aan macallimiin ahayn marka adiga waxaamama sheegi karno tiradii ubahan inaan ku noqono detailkeega agna de midna macalin baad dusha ka qoray midna kagama qornay lahayn detailkeema ubahan inaan ku noqono waa kuma odhan karno waa intaas laakiin informationkaad hayso waxay ku fiicnayd ilaa xogtaa buu adiga raadiye iyada annagana loo timaado xogtana weydiiso su-aashaas markaa may timaadeen waxaad tii awoodeed ku joojisay awoodda aad adigu igu siisay ee xeerarkan aad igu siisay ayaa ku joojiyay marka shaqaalaha kama jawaabi kartid marka inay temporary ahaayeen inay barmad ahaayeen marka waxaan u baahanay inaan isla egno shaqaalayaan ka saarnay waa kuwe the second shaqaalahana waan ka saarnay hadalkayna waan kugu daray haddaana dib kugu celiyo payroll clinic marka la samaynayo shaqaalaha dhinta waan ka saarnaa ehelkoogaan ku bedelnaa ma cidkan kuma bedelna anigana waa iga principal second qofka dhoofay automatic baan ka saarnaa xeerkaana noo ogolayna ka saarna kuwa haddaba mashaqaystayaasha ee goobaha shaqada iman annaga wasaaradaa nooga wakiila isduwayaal bay wasaaradu leeyihin gobolada jooga isduwayaashu riboot bay keenaan ribootkay keenaan aniga ima soo gudbiyaan waa isduwo aniga lefelkayga maaha wuxuu soo gudbiyay agaasimihiisa agaasimihiisuna markaa guddi baa jirta anshaxmarineed guddidaasaa ka fadhiisata oo anshaxmarisa oo faylashooda gelisa marka qofkii digniinta la siiyey shan sano ka hor ama afar sano ka hor ama saddex sano ka hor ama sanad ka hor kow wuxuu xaq u leeyahy waa kugu raacsanay qofka shaqaalaha anagu in laga saaro waa waxay noo tahay inaanu ku ilaalino oon laga saaray mabdaa bay noo tahay intaasoo kun oo shaqaalahana waa ku celinay wasaaradaha iyo hay-adaha laakiin markaad eegto xeerka iyo nidaamka shaqaaluhuna kama weyna cid kalena kama weyna qofka aan goobta joogin ee aan mashaqaystaha een shaqada joogin ee aan imanin xeerka iyo awoodaha xeerku siinaya lagaga saaraya qofkaas dadana maxkamaday ku cadayn xaq umale inaad caydoo tiraahdo mashaqaystayaa tiraahdo xaq umale maxkamadaad tiraahdo qofkaasi waa mashaqayste waana dastuuri annagaana bedelin annaga report markaaiga dhexgeli anigu hadalkaaga markaad waday marnaba kaama dhexgel shaqaalahaasi marka wasaaradda nooga wakiila wasaaraddu ka yimaadaan isuduwayaashii ka yimaadaan mudane guddoomiye iyagaa soo saxeexa wasaaradda agaasimahay ku soo gudbiyaan guddiga anshaxmarinta ee wasaaraddaa fadhiisata iyagaa soo gudbiya hay-ad shaqaalahay soo gudbiyaan hay-ad shaqaaluhuna guddi anshaxmarineed bay leedahay heer qarana iyagaa ka garnaqa qaarkoodna waa ku celin kumanaan kumaan ku celin boqolaal baan ku celin boqolaal baanu ka diidnay wasiiradii hay-adihii oon digniin siin anugu iyagoo yidhi final digniintiyoodu aan ku nihi waa fax keena ribootkii aad ku keenteen caada qaarkood waa ku raacnay sababa aan ugu raacnayna waa recordna way yaalla waa significant intaasaan kaga baxay arrinta sorry su-aal baan weydiiyaan guddiga cadaaladda waxaan iminka wakiilka hay-ad shaqaalaha su-aasha guddiga cadaaladda kama jawaabayo waayo executive guddiga cadaaladda kuma jira lakiin waxaa ku jira boardka guddiga cadaaladda marka laga hadlayo arrinta siyaasigaana xeerka adigu gacantaada iyo dastuurka hay-adda shaqaalaha ku shaqayso waa dastuurka ugu weyn dastuurka ugu weyn dastuurka marka waxaa ka soo dheegma waa shuruuc iyo nidaamyo ii sheeg qodobka odhanaya guddoomiyuhu siyaasima haddaad ii akhrido ood ii sheegto ood igu tira qodobkaasaa kugu diiday waan isloo fahmi karnaa markaas xeerkani siyaasiyiinta wuxuu u yaqaano wuu qeexay cidduu shaqaalo u yaqaanana wuu qeexay
أنا وحبيبي كمان مده هي قولها دحيح يقولها فلنت مده كمان مده. لكن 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 مبدأ أيجا حق ما نقوله هي هذا حق ولا هذا سياسي قا. عندك بده فكر كاس. مرك كا كقريب قال لي هذا قضى بيها يصير لا هاي كان. دستور كل شيء يا ن ن ن ن أو شين يا هاي ده مده حبنان يا قرق أنا كم يضحي. وبريف ليش قال لي هم هاي ده مده حبنان يا قرق. دستور كاسي. دستور كمرك هاي ده هسي بريف ليش كوسينا. عدك قاعد كرتها مش شفت. كل سوني ده. وحنا هرونتي هدي حركة هي النظامية ذا ومحيها هذي إن إن كونستيشن كا قبيض يسوي كل شيء توا غيب كم يدوه وتعانوا واقرأ إن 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 ديفينيشن كا أناو قيحن هدي هاي ده شغاله هاي تها هاي المذا حبنان أو دستورية وحيها هاي المركب المذا حبينه حتى مرعاب يو سود بارما كل عمر يمرك ليري ليلا مري قانونيا مركا مركا لقى هذا يمذا حبنان إذا صح دا. لكن مركب المذا حبينه أناو كانت ملانونا سياسياً accountable one. وده سور كتاب قلناه. مركا أرنتا شغالها أشكتي مقعدة عبد بطي. أنت صار شغالة نكعلي شغالة. مش علينا مقعدة الشغل. لكن سيقودون بنا نو مسؤول قال مسؤوليات قارنة يا سحر. أروق بيرسنا اللي مش علي قف شغالة اللي واحد يقول. أنا كاتشاب. بقول مسؤولية ده سنة أربعة. لكن قف كشغالها. بروسيشر كشغالة لا كسر النظام ومريه. عدالة دين. صح ضع. مركن هو بينا يوقف قاسك بحكرة. تحسينه ورنتي وامد مزولية ده محمد وحده بنا لنا. وانا قارس كسرنا نو. منش علين كشوجا قبل لا قبل. لكن واحد مزولية ده النجا نتها. يوقف قالوا عدالة سمي. شغالها قار خود. بين هذا بنا ولا جاي بنا خلطة بكرنا. سؤالهان مركن قار خود كيس بدع. لكن إنا نصحنا ورياكشن كان سمين. قف شغالوش قدر لقى سعره ولا هو خلطة بيكون علزن ها بقول بنا كعلم. نفس حاجته في عيسى لواي ريكورد كله واي ولا كسره هذا ما دمر كده ميرفس حمبالي سي أوكي يعني وكو علنيت بقصد الدستور كي قيم كان فريا قف كي ساسو كله عدد لو عليه لكن أوده هالشغل كسره استوى حكسو بالعامة تهريجين كقبر هل تصارن كوسو قاضي قبل كنا ما مدونينا شغل وعاف ما تكع بسبتال عصبة قبل كله فروني براي فدو فرتي أو شغاله وزارة دين توريجين أي دم ما أنتوا تخش شغيان أو بسبتال كي وركاله لو تهجلاي وديدي ومالي تمشارك لقى سارنا حفيز كوكو يمانيا حداد كتاب كله عارف كتر هذا الباب كبحيا ما هدا إن إلا احترامه مركا نلصو حقيقي يو هدي وحي فاكتسي هاي أنا قادنا انت او فلو كوشن تو روندي وكبحيا نقو حلم مدنيا شكرا لسيب ودر قدومي احتري قاديقا قدومي هاي تشقالها هاي قدقا عدالة دينات كمتاي هل قدر بوضع سوق كمي دبوض الشاقة مكرات ما لا بقف بعد كرت هاي مكر جد جه عدالة تشوكتو ما بقف كرت واحد هاي إن خالد جامع كله ودي يريد اللي كاب حد بيه اللي ندو أديكو أديكو قدومي هاد الشغال هم قم أو خالد جامع ما تقول شلون قدومي وما مرة جد جه عدالة كاب يا مرة قدومي جد جه دي إن هاد الشغال ما قعدت لا بقف أنا وامي كحكمة شوي بتحسوا مخصوصاتي ما كان ما لا بقف بعد هاي هذا الكلام هذا مكان بكرة بدأت كلامه ده اللي بدينا نسوار ليه يا كبرنا يا الله بدأ مكان ما فهمت اللي بدينا ربنا قطع الكوتس يا مش علينا تيم بابليك اللي ده ما أدود الدوينور ده ما هذا سامر الله يا إيه ما يلا بقى سامر مرسو قالني يا أنا بدي ما سامر سالير حق ما نقول لك سامر مرسو قالني إيه ديتيلا ويا رب بنتك هو الدنيا وين وحيد ديتيلا بنتك هو الدنيا وحيد هو كابو حق ما نقول لك أنا سامر ها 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 ها